warbixin dheer oo ay soo saartay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan socdaalka adduunka ayay ku sheegtay in sanadkii tagay 2022 ay korodhay dadka ka safray gobolka geeska afrika ee dhintay iyaga oo aan gaadhin halkii ay u socdeen. Warbixintan oo laga soo saaray xafiiska IOM ee magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay in sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2022 dalka Djibouti ay siyaabo kala duwan ugu dhinteen ilaa 101 qof ah oo muhaajiriin ah, kuwaasoo isku dayay in ay ka gudbaan biyaha badda cas kuna sii jeeday dalka dagaaladu ay ka socdaan ee Yemen. Dhinaca kale, 8 qof oo kale ayaa iyagana ay hay'addu sheegtay inay ku dhinteen waqooyiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Xinhua. Sababaha ugu badan ee keentay dhimashada muhaajiriinta sanadkii 2022 ayaa ah mid kala duwan, waxaana qaarkood ay dhinteen iyaga oo ay la degeen doonyihii ay saarayeen, qaar kale ayaa iyagana dhintay markii ay la qabsan waayeen xaaladda qallafsan ee deegaanka ay ku safrayeen, halka kuwa kalena ay u dhinteen fuuqbax iyo nafaqo darro soo wajahday, ayaa lagu yiri warbixintaasi ay soo saartay hay'adda IOM. Sidoo kale, axmaqnimada mukhalasiinta ayaana ah caqabad kale oo la soo darastay dadka tahribiyeysha, maxaa yeelay sababtoo ah waxaa laga kireeyaa doonyo yaryar oo cidhiidhi ah, kuwaasi oo mararka qaarkood galaafta nolosha boqolaal qof. Bishii March ee sanadkii 2022, koox mukhalasiin ah ayaa doonyo ay ku rareen dad gaadhaya 200 qof, ay ku dhinteen biyaha gacanka cadmeed ilaa 20 qof ah, halka kuwo kalena dirqi lagu soo badbaadiyey. Hay'adda ayaa ugu dambeyn uga baaqday wadamada Geeska Afrika inay si gaara isha ugu hayaan xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka socdaalka sharci darrada galaya.